Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xildhibaan Saadiq Xirsi Warfaa ayaa maanta xarunta wasaaradda ku qaabilay guddida qaranka ee shaqaalaha rayidka. Gudoomiyaha guddida qaranka ee shaqaalaha rayidka mudane Xasan Abshirow Maxamed oo ay weheliyaan dhammaanba xubnaha guddiga ayaa warbixin ka siiyey wasiirka howlaha guddida maanta inaan dhammaan xubnaha guddida shaqaalaha rayidka ay ku sugan yihiin wasaaraddoodii oo dib u dhis iyo horumar ballaadhan uu ka muuqdo. Waa arrin taariikhi noo leh, waxaan uga mahadcelinaynaa wasiirka sida sinaanta iyo isku midka ah ee wasaaradda iyo guddiga uu uga shaqaynayo maadaama labadaba uu maamulo. Taas waxaa caddayn inoogu filan sida joogtada ee wasiirku uu guddida uga warhayo una booqdo xarunta guddida, ayuu yidhi gudoomiyaha guddida qaranka shaqaalaha rayidka mudane Xasan Abshirow. Xildhibaan Saadiq Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa guddiga uga mahadceliyey shaqada ay qaranka u hayaan, wuxuuna si cad u sheegay dadaalka u badan inuu gelinayo xilligan horumarinta guddida iyo sidii guddida ay ku heli lahaayeen xarun gaar ah oo loo dhiso. Guddiga waxa uu muhiimad u leeyahay horumarinta shaqaalaha, waa qodob ka mid ah waxyaabihii aan diiradda saaraynay markii aan xilka la wareegay. Waxaan marar kale idin sheegayaa, ayaa ah hadda inay iga go'an tahay sidii guddigu uu ku heli lahaa dhismo u gaar ah iyo horumarinta howlwadeenadiisa si la mid ah howlwadeenada wasaaradda oo horumarin ay ku socoto, ayuu yidhi wasiir Saadiq Warfaa. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Badda Cas 24.